قصيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودمانت المرك هو رواد السلام عليكم بشهد هل كان دعواني سيو دهدهي هاي دا عدبا مرلواتك سو دو هاي سو شيء دو دينا ورطو مر كان قحد لو دقال كي معارض كي يو حكومة دا دلك هاي ستاو دحيي أنا واحد قبا وحي معارض اللي ورنجري إلا قطة غلوصي ميل اللي وطيري دلكونا أروشو جايستي wax alla waxay halka kaga tiigaalana aanay jirin iyana dadkoodi taageeri jiray wax alla waxay u sheegan waayeen saakana murar dilaaci ka yaray dhukurnaa ee arkayse isagu murar dilaaca oo aha ee doorashan ko diwaan gali baan ka wada hadalay uu ku celceliyo wax alla wax kale loo sheegay dadkii aanay jirin ee waan ku mahadsanayn haday diwaan gelintii xukuumadda kala qayb qaadanayaan iyo ururada cusub iyo ragga tabacday ee ka meesha maraya way ku mahadsanayn garaado ka dhexgalay ka yarso waxa weeye arrinkiisu waa been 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 qofa wey boo wax kal ma britoola marka la gaaro taas noo aadana been kal u laymanaya marka kaashi ka dhisi wad maadsan waxa weeye waa been wad maadsan tii nidaamida wad maadsan tahay in aadere marka nimankaas iyaga xaqii dawladda dawladdu way ka adkaatay wax alla wa sharci bay ku adkaysatay dawladdu een muwaadiniinta qiimeysay ururada la furay bay qiimeysay in loo baahan yahay ururada ay qiimeysay waa ku mahadsan tahay dawladda iyo madaxweynaha daadiinaya iyaguna waa mahadsan yihiin hadday ka qayb galeen diiwaangelintii dowladda iyo ururadii la shaqeynaya waa ku mahadsan yihiin taasi wata halka ayada warma yaallo waxay yimid dagaalka u dhexeeya wadani ama tiim xirsi ama tiim ina ciro ninkaa odayga ninkaa jiidaya iyo xaashi horta aan idiin sheego xaashi waxaa lagu haysto xaashi xaashi waa ninkii horta siilaanya dhisay lambarko marka xagga habartada la eego xagga kale maaha xagga jeeganismkii marka dhinacan la eego maaha dhinaca kale dhinacan habartada marka la eego waa ninkii axmed siilaanya dhisay mar labaad waa raggii ugu cadcadaa ee horgooday mar labaad waa ninkii markii muuse laga yaacay ee xirsi ka araray muuse gacanta qabsaday ee kaxeeya dhisay ee meel walba noogu keenay bari iyo meel kasta aanu yaabnan fadhiyi weyni hadday aynaba tahay hadday ceelif weyntay hadday garadagtay hadday galbeedka sireegtay hadday bariga barxo tahay khayriyad kasta saa u doobiyay taasiwata waa ninkii ayna cigaal isagoo xildhibaana jiqda isku noqdeen ee uuna cigaal lahaa cusaama ku dhex jira baarlamaanka waa ninkaa ayna cigaal soo murmayeen siilaanyo la shaqaynayay biisad biixi dhisay iyo meesha ragga keenay ugu cadcadaa maanta maxay haddaba uga qaylinayaan ilaa isagu xukuumaddii ururada furtay maaha waa ninkaa ay muuse isqabteen baarlamaankii lagu dhex dagaalamay guddoonkii weliba iyaga siiyey intuu muuse ka hiiriyo la isqabtay ilaa ragu waa isqabtahay guddoonkii faremarowjiyey rag soo dhistay isagoo xirsi guddoomiye haysta waxba ka keeni waayey reerkiisii kulmiyana kaga adkaaday ina xaashi baarlamaankii ee xukuumaddii iyo wadaniba intuu baarlamaan u dhexeeya dhistay oo haddana xusbiyadoodun ka soo baxay intuu isku dubaritay guddoonkii iyaga raaciyey halka xirsi reerkiisii laba xildhibaan ka keeni kari waaye kani 13 xildhibaan buu ka keenay reerkiisii waaye markaasuu samaroona in ka fagtay adigu habar awal wax ka helay ragis guraan guro isku dhafa buu samaystay guddoonkii baarlamaanku ku dhisa tii nooca ahayd halkay abaal u hayn lahaayeen maanta dagaalkan ay reer wadani kula jiraan ama tiim xirsi ha noqdaan ama tiim cira ha noqdaan muxuu yahay waa dagaal laga midaysan yahay lagu wada socdo horta waxa la yidhi fiintu roobka soo socda bay ka qaylisaay axadkani axad la shuqayaraysan kara maaha mar cusaama la yidhaahdaa mar muhanad baa la yidhahdaa mar xaashi baa la yidhahdaa mar tabiye xeelad la yidhahdaa mar waxaa la yidhaahdaa jokerka siyaasadda mar waxaa la yidhaahdaa tabiye xeeladli reer caynaba waxa weeye waa nin 83 magac oo kala nooc leh waaye boonboonina maayo waa sidii xaliibaduntay idin kuna markhaataa iyo waan soo socdaa inaad dayra ayga degdegi maxay haddaba reer wadani iyo qoomkani uga qaylinayaan ninkan waxa weeye shaqsiga keliya ee kambaindara ee siyaasadiisu bisishahay ee saa u karkarinaya ee dadkii uga dheeraynaya nooc kastoo ay tahay samcad ahaan iyo qof ahaanba u dhisan iyagu mar haydhahaan garoon baa la dhacay waxaana la dhacay waxaan baa la xaday meel kasta waxay kusoo qoraya waan la soconaa waa shaqsiga keliya ee ay ku riyoodeen inuu muuse dibadii madaxtinimada uga dheeraynayo habar jecle dhexdeedaa timi wallaahi billaahi tallaahi 80% habeenka caawaa habar jecle waa ina xashi 10% ama 100% inaan xirsi ka helaynin waaya
ninka ala kulli xaal waa ninka ay uga warwarta xun yihiin muuse biixii cabdiga madaxweyne ah waa ninkay uga baqdinta badan yihiin maxamuud xaash waana nin sada uu xirta sida gaarka ugu haya maxay tahay waynu arkaynaayo marba wujiyo marba waxyaaba dhaqan ka baxsan yani ayay deela ku dagaalamayaan ama ay la imanayaan marka iyagu xirsi baa soo waxa weydiiye meelkooda bay isugu yimaadeen xirsi sida gaarka ama dhibaatada gaarka uu ku haya ninkan oday yahay isigu waa laba urur laba gudoomiye weeye ma deegaanka ayuu isleeyayaan waxa weye ninkan cod ka helin ma habab jeclo waxa weye ayuu leeyahay waxa weye ninkan odayga daaqada ha laga saaro aniga halaygu daba faylo halku socdaa isugu aniga idiin sheeg inaadeeqayo xirsi reerbaa gudoomiye ku sharfay oo nin baa jeclaaday oo loofugu dhacayo gudoomiye ku tisay isagoo gidaar cidlaha taagan ninkii xirsi waxa lagu yihi orodo riirkiinii doon riirkiinii ma haysid baa dhowr jeer si kabtan iyo si cadba loogu yidhi waaye ama xaashi baa riirkiinii wata ama xildhibaanadiinii ma haysid maxaad nagula shuraakowday kuway cirre tulka yihiin baa kula kabtamay halkaa markay maraysay waxaa lagu tashaday oo xirsi tiimkiisu ku tashadeen in habar jeclo layska hor keeno si loo helo maxamed abakor qeyb ka mid a oo horta dee muuse abakor la heli maayo waa la ogyahay iyagu waxay taagan yihiin waa kalkayagii waana farii habar jeclo waa magaalooyinkii habar jeclo waa tijaaradii habar jeclo wuxuu taagan yahay si maxamed abakor oo dad loo helo waa in muuse iyo maxamed layska hor keena dabeedna waa inay iyagu cay bilaabaan si annagana kuwan ka taageersanay baraha bulshada joogaana cay u bilaabaano habar jeclo muuse iyo maxamed laysaga hor keeno taasina u suurageli mayso cid alla cid fadhiga uga kacaysaana ma jirto habar jeclana muuse iyo maxamed dhammaanteed iyo cumar iyo sambuur iyo cibraan dhammaan wax macaawa 180 waa inaa cid fadhiga uga kacaysahabar jeclo waa codeeyaal deegaanka bay joogaan laakiin ninkan odayga ahi mar haddii uu raleeyahay sidii cabdiraxmaan inuu aan badan maha de waa kii muuse iskaga dhigay isaga xirsi inuu focuska saaro culay saaro dagaal adag la galo nin isna ururun wata meesha habar jeclan way u simay halkee eel ku yahay waxaan doonaa eelka inaa taabo nader waxa weeye xirsi intuu si cad isu soo taagay muu caayin ina xaashay ee jirri buu inoo soo diray ama naag ama dad buraa bulshada wax ku qoraya ee laakiin xirsi afkiisa inagu waxba kama hayno laakiin siyaasad baa la yidhaahdaa waa cayayaan bare bulshaa la yidhaahdaa cayayaankii baa taageero u raadinaya xirsi si aanu wixii la siiyey ugu fashilmin oo habar jeclo u kala badh ama saddex meelood meel sidu u heli lahaa ayaa lagu dadaalayaa in nacay lagu keeno ina nacayb lagu keeno in basin lagu keeno oo dabadna tiim xaashigu caytamaan marka ay iyagu tiim xaashiga caayaan iyo xaashi ay ku dhegeen ayay doonayaan annagoo midhan inaanu caytano aanan inaga heli maayaan waa habin garaado su-aal baa maxamuud xaash